maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanka awdiinle ee gobolka baay ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka baay xasan cilkaase waxaana maanta gaaray goor dhoweed deegaanka goofgodad buurey guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka baay iyo guddoomiyaha deegaanka awdiinle ibraahim maxamed nuur kalaay waxaana qayb ka aha safarkiisa saraakiisha ciidanka amniga oo sugaya goobta. intii lagu sugnaa deegaanka goofgodad buurey waxaa warbixino kala duwan laga dhagaystay saraakiisha ciidanka ee jiidda hore ugu jira la dagaalanka ururka al-shabaab, waxaana sidoo kale guddoomiyaha iyo wafdigiisa booqasho ku tageen goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga, isagoona xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka goofgudad buurey ka dhagaystay guddoomiyaha deegaankaasi. gudoomiyihii halka ee saraakiil talee ciidanka iidiid aan maasantin siisan haneen booqateen ma aragna gudoomiye gobol oo bulshadii isu hukumaay maamul bedelo waaba deegaanadan waxay u aragnayaan isoo booqashaday baahidii deegaanku ku hadalla leena hor ma aragna gudoomiye hadhowaaw walaalna dhibaatooyinka ka qabna bulshada deegaanka goofgodad buurey walbarasho la-aan deegaankii ay may baahidii kale maxay tahay magaaladan jidid oo inshaaga madle may kale dhibaato jadan jeysaa boqolo magaalada kale barya marahay fataado badan oo biibaxda magaalada ka fidaayana ku mid yihiin may hata baahidii eedyada nin hay tahay walbarasho male deegaanku dadkii koonfur galbeed mad badan abashin jeysini walun hatan saam haddaan unumayn goobada madle iloo mayka raji weyne laan booqashanayn goy baahida deegaanka ku waramanayay gudoomiye hadhowaaw bulshada deegaanka eedyada baahidana baahidiya keen qabta may fadaase walbarashadiiya la buuhi caafimaadiya la buuhi jiditeedya lambeydi wili may hata dhamanaha miili oo farshidooyinkii oo ganacsatada yaryaro unbo ibraahim maxamed nuur kalaay guddoomiyaha deegaanka awdiinle ee gobolka baay ayaa isna safarkiisa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka baay deegaanka goofgudad buurey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey iyo ugurmashada dadka dhowaan beerahoodii ay lunsadeen ayaahageed hadii la tilaala way faday in biili ka shiba biili ku waraabi tilaalkaas wali ka koray biyo ka kore sidiisii ogsantiin hormoonada soomaalina wayba maylrmaylr ka tiirsinta ini dhiig iyo dhidid bulandeedi maadaama maylrhays dhallinyaradii geeka maylrhays gobolkan dhan koonfur galbeed gaar ahaankan deegaamadan maylrhays gobolka baay dadkii maylrhays lukunduraay ama maylrhays wasadanka harsadaasi yatin ortataas maylrhaysnka mahadnagaan deegaankan maylrhays maylr mahad wiin iyo anjeediyaan rageesiyaale oo odowga manaa nabadiidka oo nafla aariga ah mar badan haska deeyan inio maylrhays la wareegan deegaankan goofgaduud iyo deegaamo kale ka herereysan ilaahaya diidi tuma may sabab nagaday reg oo manaa arday dhiija in hurahay oon dhaawac amahay insha allahu tacaala ka maamul ahaan ika mas-uuliyad ahaan maylrhays marsan hilmaamo doon madaxad inuu noo sarayd oo madaxweynaha koonfur galbeed aan sarayoona mana arday in sheega doona raboodada sada maylrhays teliyaha ururka maylrhays howlkarmanada ama shaqada manaa usatan hay may weelay deegaankan mana arday la wareejay ilaa aashagaaba saydheelow wariiri buurey haraaw ilaa maylrhays edeyo garaarta ilaa hereere jiif antayn dhahayd odowka manaa anti usa ka harsada ama maylrhays hamara wayn diiday reg unta rogan diiday marka waysan lenaha dhallinyaroy aan aajiisten lan welba maylrhays hadiis daljayn dhimada daljayn dhaawacma walka sharaf badan ma largo sharafa latin adduunye iyo aakhare sharafka latin laankii dhimadoona maylrhays reerjanaadu shahiidu kii dhaawacamoona maylana ilaahay amana caafimaadanka bedel dhaawacay kii kala roogona waylana mana arday sida geesimnada maylrhays waddankan dif aytan siinka mahadnagaana gebigebadii waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka baay xasan cilkaase isagoona ka warbixiyey ujeedkiisa safarka wuxuuna u ballanqaaday shacabka ku dhaqan deegaanka goofgudad buurey inay la shaqayn doonaan amniga si loo sugo deegaankaasi oo dhowaan ay ka soo noqnoqotay colaad salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay Xasan Ilkacse ayaa dhawaan la magacaabay, waxaana loo magacaabay xilka gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay, waxaana intii maalmahana safaro kala duwan ku qaatay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, deegaanka Awdiinle, Hareere Jiif, Goof Mareer, Wariiri, Galow, Aasha Gaaba, Tukow iyo Haween, dhammaantood ay hoos tagaan deegaanka Goof Gudud Buurey. Maslax Salaam Muhammad, Maslax Raage, warbaahinta Shabeelle, Baydhabo.